xildhibaan Siciid Mira Jaamac oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo waraysi gaar ah siinayay Sahan TV ayaa ka hadlay hadallo channelka ciidamada Soomaaliland sareeya guutan Nuux Taani oo maanta warbaahinta ka yiri dalka waxa ka jira wacyi badan oo kala duwan waxaad moodaa Soomaaliland inay qaaday wado aanay hore u marin wadada dawladdu markay burburayaan ay qaadi jireen bad moodaa imika inay cagta saartay waxa kan dhacaya waa mucjisooyin waxaad moodaa dalka inuu baabaayo lagu kala dhaqaaqay oo inaba xageedii ay u dhaqaaqday waxaan saaka la yaabay aad iyo aad ula yaabay channelkii ciidanka qaranka oo ka hadlaya dadka iska tagi awal waxba lama joogin waa wax dhan oo Soomaaliland kamida waa ciidamadii uu ku fashilan yahay oo gobolkiisa anaagoo bartashaday oo gobolkii baran waxa ay andaraa inuu kaga jawaabo awalba looma baahna inuu qarash bay cuni jireen waxaan leeyahay Nuux adigu qarash kala maad iman oo jeebka kumaad sidanay waa cashuurtii dadkan iyo dalkan laga ururiyay dalkuna ay saysashada iyo wada socoshada ku qurux badnaa wuxuu ka hadlaysnaa arintii General Caare wuxuu yiri waa dambiile mala Caare waxaad u haysataa inta yare buurta ku jirtay waxaanu ku sheegaynaa inaan wada Caare nahay oo burco joogno Hargeysa kula joogno Ceergaabo joogno oo aanu ka dul sugaynay natiijada halka hadalka aad maanta tirina waantii la sugayiyo arintii lagu jiray waxay noqonaysaa natiijadeedii hordhac ahayd waa wax la yaabo aad iyo aad looga xumaado ciidanka qaar badan baan loo baahnayna ha iska tageena ciidanka malaayiinta gabile baad u haysataa iyo dalku inuu gabile u yahay qolada Tansaaniya bari waxaan leenahay cadaalad darrada sheegaysan waan aragnaa dalkan manficiisa iyo madaxiisa in lagu qaybsanayo galbeedna waan aragnaa in iminka loo haysto in fisq galbeed leeyahay in cuni jiro oo la leeyahay awal bal lacag bay naga cuni jireen waanu aragnaa laakiin waxaanu idin leenahay Puntland iyo meel kale ha qabaninaay inaga tashanayna sideen ka fursan weynaynu yeelayna waxna xildhibaanku sidoo kale ka hadlay awaamiir uu yiri waxa bixiyay barasaabka gobolka Sanaag oo maandhood odayaal halka ugu yeedho yiri raashin buurta tagi maayo waxaan leenahay gudoomiye haddaad tiraahdo buurta dheri lagu saari maayo adna dhardhaaran maysid ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu xaaladan cakiran ee dalku wajahayo uu si degdeg ah wax uga qabto ninka channelka ka dhigtay ee amniga dalka u dhiibay oo anigu shakhsiyan aan u haysto afkan uu ku hadlayo inuu deeminka kiisi yahay waxaan leenahay haddaanad waxan la qabin xaal ka bixi isagana eri haddii aad la qabtona dalka inaad kala dirtaad ku tala gashay gacmahaagu ku burburaya adiga yeena ka ahin Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi Sahan TV Ceerigaabo.